بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب شرفة الملك استجوبتي وحنيو سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيوز عصوان إيهايا وبرنامج أو كهلايو dadka ciyaalka lagu afduubto xamar xeerada xalane bal insha Allah waxa ka hadlayo waana ila daawo doontaan security macade waxa ka hadlayo iyo Munassar Maxamed bal insha Allah ila daawo sorry ila daawo warbixintan waxay isdul taagaysaa magaalada aan la aqoon waxa ka dhex socda gudaheeda iyo dibaddeedaba balse marka hore muuqaalka laagsa ay u gaarto dad badan oo aan jecelnahay una digin xarunta xalan ee Amazon waa dawlad ka dhex samaysantay Muqdisho waxa degan hay'adahan diwaangashaneen hawshoodana aan la ogeyn waa meel xiran qofna aanu geli karin xitaa madaxda dawladda taasi waxay ka dhigtay in carruurta la qabanayo iyo kuwa keliyaha iyo beerka lagala baxayo iyo kuwa la dhoofinayaba inaysan cidna ka war helin sida ay caddaysay haweeneyda oo la qabtay iyadoo carruur xadaysa waa kaayay marka walaalayaal insha Allah dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arintaas hadee wax ka jiraan inuu si dhab ah u baarto waayo carruurteeni iyo wadankeeni waxyaal badan ayaa dhibaato ku jirta maxaa yeelay maalin hadee noqoto in ciyaalkii la dhoofsado ama ciyaalkii beerka loola baxo ama ciyaalkii carruurtii qof kasta carruur maqnaaj kii kufsigii iyo balaayadii dhibaato ka taagana tii mucjiso daraad niga sheekina oo ahayd gabar oo dabaq laga soo ninka ugu dambeeyay maanta la qabto waxa laga soo qabtay cadaado waa ogtiin wiil sidoo kale mucjiso ka waaweyn maalin ka dambeeyay soo bixayso marka walaalayaal waxaan ka codsinaa dawladda Soomaaliyeed inuu si xaq oo u qabato si xaq ah oo xaq ilaahay idinkiis waxaan jecelnahay insha Allah inuu si sharaf leh oo wanaagsan wax uu qabato maxaa yeelay dadkeena waxa loo baahan yahay badbaadin u baahan yahay dalkeena waxa ka socdo waxyaalo mucjiso ah oo Allah subhanahu wa ta'ala caraweyn loo kulmay bal waxaan ka codsanaynaa insha Allah dawladda sharafta leh inuu wax ka qabato arintaas si dhab ah u baarto booliiska Soomaaliyeed nabad sugidda militariga dadkaas inoo la baaro adee ku cadaatane ya intaas in ka badan inoo tilaabo sharci laga qaado maxaa yeelay waa aragtay gabadhan yar oo la qabtay hadda arkayseen ee soo saareen ido ciyaal meel ku areysanayso kale oo beerka loola baxay markaas cunuga iga maqan ma ilmaha 24 saac ma cunugii guriyaadii albaabka ka degi kartaa wax kasta cunuga waa iska ciyaal waa iska taqaan waa iska bixi karaa marka insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inoo tilaabo sharci laga qaado doono insha Allah dawladda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay tilaabadaas sharci ah laga qaado dadkaas maxaa yeelay waxaa yeelay dhibaatada iyo waxyaalaha badan oo wadankeena ku heerarsan dadka kubsanaya waxaan rajaynayaa dawladda inoo sharci ka soo saarto dadka ama nin kasto shacab ee waxa tiraadaan inuu meel ku arkaan inuu meesha lagu toogto ninka oo la daldalo ana taasaan qaba ama aashata lagu shubo maxaa yeelay intaan in ka badan ma loo dul qaadan kara waayo inuu kubsiga aad oo nagu soo baday bariyahan hay'ada inuu waxaas wax ku qaadanayeen cid bini'aadan oo moog mal bal insha Allah waana cadaa doonta hay'adaha amniga waa ka war sugayna inuu tilaabo sharci ka qaada insha Allah subscribe noo saar noo la gareeya bal waa ka insha Allah soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadaa wax gafay ama hadaa qalqalay waxa keenayso shuruucda iyo waxa ka casam marka damiirkayga iyo xanaagii iyo dhibaatadaas ay keentay bal soo dhawaada bal asxaabta sharafta la sii